maanta waxaa run ah in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi uu fashilmay inuu ku fashilmay inuu dadka mideeyo inuu ku fashilmay inuu shuruucda dalka ilaaliyo inuu ku fashilmay inuu dalka doorashooyin ka qabto inuu ku fashilmay inuu dalka sumcaddiisii dabadda uu ilaaliyo maanta madaxweyne Muuse waqtigii sharciga ahaa ee la doortay waxa uga dhiman wax ku siman 26 ama 26 maalmood waxa kale oo xaqiiqa ah in aanay jirin duruuftii dastuurku fasaxayay ee muddada madaxweynaha loogu kordhinayay kan waa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 38aad farqadiisa 5aad oo kaliya ayaa dastuurka ka hadasha kororsiimada madaxweynaha qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada aad halka ay halka shacabiga Soomaalilandna ugu fiirsadaan haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaato waxaa golaha guurtida waajib ku noqonaya inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto meel kale oo dastuurkaasi jamhuuriyadda Soomaaliland ku taala oo sheegaysa in madaxweynaha loo kordhin karo oo duruuf kale loogu kordhin karo maanta su'aashay tahay marka qof kasta oo muwaadin in is weydiiyo waxa weeye nabadgelyadeenu maanta wacaynkeed nabadgelyadeenu ma xun tahay walaa abaar baan ku jirin walaa roob baan ku jirin walaa masiibaan ku jirin walaa wax kalaan ku jirin qodobka kaliya ee dastuuriga ah ee sharci ka dhigay in madaxweynaha loo kordhiyaa waa inay Soomaaliland aanay amni ahayn marka Muuse maanta kororsiimo doono fariinta uu dunida u diraya waxa weeye Soomaaliland amni maaha iyaga laga rabaa inay cadeeyaan Soomaaliland inay amni tahay iyo inaanay amni ahayn waana waxa kaliya taa aan ku faano khudbad walo madaxweynaha ku jirta amni baynu nahay isla qodobkii amni baynu nahay in loo adeegsado inaan madaxweynaha doorashadiisii la qaban karin waxay tahay nusqaan weyn oo Soomaaliland dul hoggan doonta taariikhduna ay xusi doonto sharciga madaxweynuhu maalin kasta uu ka hadlayo uu raahdo waan ilaaliyaa waa sharciga marka halkay ku yaala ayay isweydiinaysaa haddaan qodobba yar yar oo koobkooban isdul taagno sharcigee madaxweynaha uu ogolaanaya inuu isagu isu beddelo mar guddidii doorashada oo ka hadlo xilliga doorashooyinka sidoo soo kala horeynayaan mar uu isagu noqdo guddidii diiwaangelinta oo ka hadlo xiriirka ka dhaxeeya guddida diiwaangelinta iyo xisbiyadu sida uu noqonayo iyo waxa uu yahay shalay waxa uu madaxweynuhu yiri 28-ka bishan xisbigii soo gudbin waaya waxa laga rabo wuxuu ka harayaa doorashada su'aasha isweydiintani waxay tahay deadline-kaasi sharci halkee buu ku yaalaa ilaan madaxweynihii isaga wala sharci baan ilaaliyaa hadday run tahay sharci buu ilaaliyaa halkee buu deadline-kaasi ku yaalaa qodobkee baa sheegaya halkee buu ku qoray warqadaas ay u sheegaya halkay taala madaxweynuhu ma isaga gudidii diiwaangelinta noqday sidii riwaayadii haddana waa ay kan ma isaga maxkamadihii noqday ma isaga baarlamaankii noqday ma isaga hay'adihii dawladda oo dhan noqday oo doonaya maalin bay inuu mid matalo gudida diiwaangelinta iyo gudida kale ee doorashooyinka waa laba gudi oo qaran oo jira oo aanu aqoonsanahay wada shaqeynina ay naga dhaxayso horena ay nooga soo dhaxaysay haddana ay naga dhaxayn doonto waxa la yaala wixii sharci ah ee gudiyadaasi ay nooga baahdaan aan wada shaqeynta leenahay haddii gudida doorashooyinka yihiin iyo haddii gudida diiwaangelinta yihiinba waa gudiyo aanu ku kalsoonahay inaanu la shaqeyno madaxweynuhu waxa soo baxaysa inuu hay'adihii madaxa ama hay'adihii qaranka ee kala madax banaana aad mooddo inuu doonayo isagu inuu awoodihiisii oo dhan u qaato maanta masiibada ugu weyn ee waddankeena ka jirta waxa weeye waa hadalkaas aan loo meel dayin ee madaxweynuhu uu golo kasta la taagan yahay shacabigii Soomaaliland dhammaantii la wada yaaban yihiin ee sida uu isagu madaxweynuhu inoo sheegay xataa hooyadii dhashay ay la yaaban tahay
oo ay waano ka siisay sidii noo sheegay markii uu ku sii socday Borama inkastoo waanadaasi waxa 40 saacadood ka yar ay ku expire garowday oo aanu ku dhaqmin madaxweynuhu waxa wabaala in maanta madaxweynaha waqtigiisu dhamaanaya uu tagi doono oo aanu waddankan xoog iyo cagajugleyn ku haysan karin laakiin su'aasha isweydiinta li waxay tahay waddan noocee buu ka tagayaa Muuse markuu inaga tago waxa uu ka tagayaa waddan qaybsan oo qabyaaladdu biyo dhigtay oo siyaasadihiisuna ay sabab u ahaayeen in waddanku sidaasi u qaybsamo waxa uu ka tagayaa waddan xadhiga iyo ku taqrifalka awoodda dawladeed uu noqday caadi waxa uu ka tagayaa waddan xurriyadul qowlkii dagaal lagu la jiro oo TV-yadii madaxa banaana maalinba keela doono la iska xiraayo waxa runa inaan Soomaaliland hay'adaha dawliga ahi dhisnayn haddii dhisan yihiin may suurta gasheen in madaxweynaha oo gudoomiyihii maxkamadda sare dhinaciisa fadhiyo oo waxyaabo aan sharciga waafaqsanayn yiraahdo tusaale ahaan uu isagu sheego doorashooyinku sida uu soo kala horeeyaan oo xeer iyo qaanuun siiyay toona aanu jirin waxa kale oo hubantiya inaan shuruucdeenu qabiye badani ay ku jirto waxay Soomaaliland Soomaaliyada aynu haaraamno iyo wadamo badan oo kale oo geeskaaba kaga duwanayd dhaqan siyaasadeed oo soo jiray ilaa iyo waqtigii in ciigaal oo ahaa dhaqan wada hadal iyo meel isugu imaansho iyo isu tanaasul waxa uu madaxweyne Muuse ka tagayaa dhaqankaas oo uu isagu gowracay oo aan ahayn dhaqan maanta Soomaaliland siyaasadeeda ka jira maanta waxay noo jooga madaxweyne xilligiisi gabagaba yahay oo haddana aan cidna maqlayn oo aan dhageysanaynin waxana taariikhda u gali doonta inuu noqdo madaxweynihii baabiyay dhaqan siyaasadeedka Soomaaliland ay ku soo caanamaashay jiritaankeedana wax fara badan ka geystay waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal kaftana oo aan doonayo inaan odayaasha ururada ku jiraado waxa jiray bari nin aanu wanaag fara badan ku ogeyn aad u amaanay oo amaan fara badan oo aanu u qalmin ku amaanay markaasa la yidhi war bari ayuu sidiisii ku noqon doonaaye maad ka deysid oo amaanta aad ka yareysid maalmo kadib ayaa ninku ilaan waa ninkii uu ninkii aad ugu gafay oo wax aanu ka filahaynin uu ku sameeyay waa la weydiiyo waxa la yidhi hebel ka waran waxa uu war hebel wuxuu wixiisii ayuu ku noqday waxa la yidhi markaas ragga waaweyn ee ururada wada odayga si fiican baa u taqaanaan bariina way dambaysaa hadalkiina bari baan idin leeyahay wax u dhigta oo amaanta amaanaysaan yaraysta wa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh